sorry, Harvey. I'm so sorry, Harvey. I'm so sorry, Harvey. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. fadhino waa goolaha wadani official fadlan haddaan ugu cusubtiin subscribe like share and comment okay maanta ila fadhiyo ayaan baby waa atriishida jannaalka waa gabadhii aantan maqaneyd wax yar ayaa ku mashquulshay hawl kale ay gashay hadda maanta way imaaday waxay dhahday asxaabteeda oo soo xiisay asxaabteeda oo soo xiisay asxaabteeda oo soo xiisay asxaabteeda kale laaba aantan tababaray ku jirtay qoftaan waxay isu soo dhiseysay in ay fanka ku biirtay rabtaa fanaan al fanaanada ayaan baby fanaanada muqdisho ugu shidan inay noqotay rabtaa aantan marka tababaray soo qaadanaysay maanta codkeeda tijaabin rabtaa ugu horeyn asxaabtaada oo aantan aad ka maqneyd maxaad ku leedahay asxaabteeda si kale laaba u soo dhibeynaya waa ina jeclahay waxyaabo kale min kaga maqneyn macnaha sida goolaha ina sheegayba fanka ah xogo isku degday oo yaa ma jirto oo afreen xamra ina gashana haddii kale ahayn dhagdhagaya marka xoogo fana isku degday oo yaa inaa fanaan iska noqdo asxaabi fanaan noqon karaa horta miin la tahay ani oo ayaan baby ahaanteeda ka hadlooya macnaha dadkan way bixinaan intay ka tagooyin ani ahaanteeda ka hadlooya codkaaga tijaab oo kale ayaan waxaa ahay ay dhahday qof tagtay oo tallaabsatay taalada faransiiska soo taaban raba waxay taa intay qof tagtaa ahayd oo tallaabsatay macnaha taalada faransiiska soo taaban rabaan marka maanta ayaadan maadaama ay soo qaadanaysay fanka ay isku soo tababaraysay codkeeda dheesheeda waxaasoo gashata ayaantan way soo duubtay marka waxayana marka hoosha wada gelina asxaabtaada aaaa soo laabtay marka hadda kadib soo laabtay kale laab markasto mar dhexe mar salemaa dhihi jiray waan heesi rabtaa waan heesi rabaa waa kasaa il socda marka haddana xoogo heesa inii hordhaca oo hor loo qaaday maanta inaa codle kale taanta codkeeda codkeeda wax kale waa qof kasta comentiga ay usoo qoray inaa codle micnaha ninkaa kale sheegi kara mogta hadda heestan aa hadda cod ku yeeshato micnaha heesta kalaa soo qaadayo se u noqonin baalobriko maanaa hadda heeso oo dad leeyihin ee tijaabinaya laakiin hees cusub aa loo sameeyey oo jeceel ah waxaa la dhahaa hees daansa lagu sameyn waa inaa dadkayga dhan waaba jeclaayo maba ku daadin karawax kasta loofa gurnabada ka imaada meel isku degaal weligey ma arkin dhaa farxadda usoo kora farxadda santale soo dhamaaday wax daansina ma qaaday wax jeceela qaaday marka hadda ayaan codkeeda iyo tijaabinaynaa nala socda nala dhegaysta haddii ay u qalanto in ay socon karto ayaan idinkaa dhiirigelin kartid macnaha tiimkayga dadkayga aan jeclahay taageerayga aan jeclahay macnaha ininka ay dhiirigelin maa dhihi jira orta halkaa midi hoobe okay heesta heesta lagu daara heestaa barobeynaynaa bal
أناس مسمية. يقول مدى عاشقو. عاشقو. وعليه سوى بيه
أنا تاكل مغلو أسكام سنتا إيه؟ رصاري حبيبي، نحن صوصاري حبيبي، صوصاري حبيبي، صوصاري، نحن صوصاري، نحن صوصاري، إذا هذا لا رنا صوغابي، رنا صوغابي، رنا صوغابي، صوغابي، شكي إذا. Okay, so how are you? I need to get my friends to go and ask them how it goes. I need to get my friends to go and ask them how it goes. So, Elde? So, Elde? So, Elde? So, Elde? So, Elde? Sorry, Okay, so I am okay. Rabbi, yes, Kelly, I'm going to go to the Marcus. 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 I'm going to go to